kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii subaxnimo saako waxada. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkan idku hayno ayaa waxaa ka mid ah: waan isbedelay qaybtii afraad cusmaan iyo waayihii kala gedisanaa ee noloshiisa, gaajada oo la ogaaday inay faa'iido u leedahay caafimaadka, addoonkii Maraykanka ka badbaadiyey xanuunka dilaaga ah ee furuqa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo qayb ka noqon doonaa oo aad ku dhegaysan doontaan bartamaha heestani. maadka barnaamijkeena subaxnimana waxaad ku maqli doontaan heestan. intaasi oo dhan dhegaystayaal, ka hor aynu ku bilowno barnaamijkeena subaxnimo, qodobka ugu horeeye waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobkii taxanaha ahaa ee toddobaadadii ugu dambeeyba aynu ku soo qaadanaynay. Waxaynu halkii ka sii wadi doonaa qaybtii afraad, waana xubintii ciwaankeedu ahaa waan isbedelay. Waan isbedelay waayo waxaan diiday inaan ogolaansho siiyo dadka i liidaya ee i dareensiinaya inaanan qiimo lahayn. Alle wuxuu ii abuuray ujeedo cad, isagaana i karaameeyey. Waan isbedelay waayo qasab maaha kol walba inay noloshu ii ahaato sidaa rabo, balse muhiimaddu ay tahay inaan ku qanacsanaado noloshayda siday doontaba ha ahaatee. Aniga gacantayda waxba kuma jiraan, Ilaahay gacantiisa ayay wax waliba ku jiraan. Anigu keliya waxaan awood u leeyahay inaan mar walba Ilaahay baryo, wadada toosanna qaado. Waan isbedelay waayo ma rumaysan qof inta uu wax isku dayey ama run ha isugu dayo ama ha ismoodsiiye oo haddana ku guuldaraystay natiijadii uu rabay. Qofkan waxa ka dhaadhacsan maadaama oo uu isagu gaadhi kari waayey oo uu ku fashilmay inuu helo riyadiisa, qof kale oo adduunka saarani inaanu samayn karin oo aanu guulaysan karin. Ruuxani ma fahansana wax waliba inay qadar yihiin, Ilaahayna qofba wax uu u qoondeeyey. Qofkani ma fahansana in shaqsi kasta awood gaara leeyahay oo weliba marxalado kala duwan ku xeeran yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkan waxa ka maqnaa oo ka hor istaagay hanashada hamigiisa aanay aniga igu hortaagnayn, wadiiqaduna ii fududahay. Waan isbedelay waayo nafta kuma mashquulin waxa ay dadku iga sheegayaan, sababtoo ah waqtiga ayaa igaga lumaya. Anoo waqtigayga ilaashanaya waxaan dhegaha ka xidhaa oo ka dabooshaa waxyaabahaasi. Waan isbedelay waayo waxaan run u sheegay naftaydii, waxaan ka baxay khiyaaligii, waxaan u gudbay caalam ifaya. Qiyaas ma laha saxan saxada uduga leh ee guushu sida ay iigu carfayso. Waan isbedelay, waan isbedelay, haa anigu waan isbedelay. dhegeystayaal, haddaynu xubintaasi intaasi kaga nimaadno, haddaba haddii aad ogeyd inay gaajadu tahay cudur oo aanay u fiicnayn qofka bini'aadamka ah, hadda waxaa la ogaaday inay gaajadu faa'iido u leedahay caafimaadka. Xubintaasina waxaa inoo sii faahfaahinaya Maxamed Aamin.
كوح وراء او عاف ماد اهو لبضي سنه قدن بي دراسد كسمين ايه قاتشد يا عاف ماد كاقوفكا كدحي يا او قدن بينا سو ساري نتيجة دي كسو بحدي دراسد اسي دكتور فلري سرغييف واه خبير كترسن عرونتا فدرالكا اي سينيسكا علمي باريساها ايا هابكا نفقينتا وكالي نتيجة اسي ايا كهلين دراسد اي ودين ايا شيغي انسون كالبية تمان ساعدود إلا اي لحي صدن ساعدود او سامين وناسان كويشو حالة دبني آدمكا خبير كني أيها الشيخين عونيتان كا وحل عونو وقت كوان أي چركا كا عاويسو إن چركو او ديوها بيو وحيالها ديبتا كسو غلا سدو كانا او بدلو وحيالها سي غلوكوس لماركانا او غلوكاستا سي او سي بدلو تمر waxa kale oo Mr. Fallery sheegay in muddada uu qofku gaajoonayaa inuu jirku qofku helo tamar badan kuwaasi oo kala baxo fatty acidska jirka ku jira taasi oo ka caawinaysa qofku inuu iska rido culayska badan ee jirkiisa saaran sidoo kale uu ka badbaado wadna xanuunka hayna furmaan xididada dhiiga ee jirka iyo habka murqyada jirka oo kala baxa sidoo kale Dr. Fallery waxa uu tilmaamay in gaajada waqtiga kooban uu qofku gaajooda inay keento inuu dib u awoodeysto habka difaaca ee jirku isagoo bilaabay inuu la dagaalamo waxyaabaha fashaka ah ee jirka soo gala fangayga iyo fayrasyada kala duwan ee jirka ku jira intaba waxaanu tilmaamay inay arintaasi keento in dadka cuntada badan cuna ay xanuunsadaan marka ay waayaan waxyaalahan gaajada jirka ku keento oo dhan cuntada cunisteeda ayuu tilmaamay Dr. Sergey Fin ay ku wanaagsan tahay in la cuno toddobada subaxnimo ilaa iyo toddobada habeenimo iyadoo waqtiyo badan loo kala dhaxaysiinayo waxyaalaha badan ee ay dadku cunaan oo caloosha u diidaya nasashada waxaanu soo jeediyay in lagu bedelo biyo cuntada badan hadii aan laga maarmeynin waa hagaag dhageystayaal xubintaasi aadaynu intaasii kaga soo gudubno waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijkeena waana hadii aanu idin soo gudbin jirnay heestana dhaxtaalka waa barnaamijka waana heestan حقيقي دم تقول ميدا ولله ما حمباري حدق يا هاي وحاتها ولا شدا هونكو حقيقي دم تقول ميدا ولله ما حمباري طور العين لموتي طور العين لمودي حرق دا ودلتا قعماك حدا لي مركب صوح وصوص تابا أحدا تودي قعماك حدا لي مركب صوح حاجن تو بيني اه اتيجي يا هاي ارمادوي اتالو ايغا حني بنتي اتيجي يا هاي ارمادوي حوال بانتولا لا اتيجي يا هاي ارمادوي اتالو ايغا حني بنتي اتيجي يا هاي ارمادوي حبال بانتولالا وحيتا منين اياها عشقو حقيقي أدنى
xariga ila qab aqbaan kugu yeeshe ku hayta maninaya e aashiqu xaqayee adna xariga ila qab aqbaan kugu yeeshe ural ayn lamo ragada udalata ural ayn lamodi haragada udalata gamaha gahadale markan soo xusustaba ahadan today gamaha gahadale markan soo Taloiga hanibante Itigia hai armadoi Ayan leina kala hadin Itigia hai armadoi Taloiga hanibante Itigia hai armadoi Ayan leila kahaman intaas ina dhigisteyaal inu kaga soo gudubnay heestaasi hore waxaynu ugu sii socon doonaa xubnaha kale ee barnaamijkeena subaxnimo aan idku hayo qodobka aan idii haya ayaa dhigisteyaal waxa uu yahay ismaan iyo waayihiisii kale gadisnaa ee noloshiisa qisadaasina waxaynu sii faahfaahin doontaa sabax maxamed caqli ismaan waxa uu ahaa wiil dhalinyar ah kana soo jeeda qoys danyar ah wuxuu ku soo karay nolol adag iyo duruufo qallafsan waxa uu dhigan jiray dugsi mu awoodeen fiiga dugsiga waa laga soo eriyay kadib markii dhowr bilood lagu yeeshay balse waxa uu raadiyay xal ah sidii uu u sii wadan lahaa aqoontiisa kadib waxa uu bilaabay inuu maydho gawaadhida waxa uu maalintii ka heli jiray lacag aad u yar sidaasoo ay tahay haddana waxa uu ku kaabi jiray qoyskooda bil kadib Cusmaan lacagtii uu gawaadhida ku maydhi jiray waa u korodhay wuxuuna ku fakaray inuu qayb ka mid ah meel ku kaysado amaba uruursado intaa ka bacdi waxa uu ku laabtay dugsigiisii waqtigiisa qayb ka mid ah waxa uu dhaqaa gawaadhida qaybna waxa uu aadaa dugsiga Cusmaan wuxuu ahaa wiil dadaal badan allana ku manaystay dabeecad wanaag maskax furnaan iyo dad la dhaqan qurux badan wuxuuna ka mid ahaa ardayda dugsiga ugu hormuudsan imtixaankana mar walba waxa uu geli jiray kaalmaha hore dadaal badan oo uu sameeyay waxa uu ka gudbay gaari dhaqistii wuxuuna noqday mudalab hoteel in muddo ah ayuu ku jiray shaqadii mudalabnimo hayaankiisii waxbarashana waxa uu u gudbay jaamacad intii uu jaamacadda ku jirayna waxa soo wajahay duruufo aad u badan balse waxa uu kaga gudbay samir wuxuu soo dhabar adeygaba waxa uu dhameeyay jaamacaddii kadib shaqadii mudalabnimo waa uu ka talacay ilayn samra sidkii waa helaaye waxaana uu shaqo ka helay mid ka mid ah hay'adaha wadanka ka hawlgala wuxuuna u noqday darawal waqtigu waa mid isbedelaya duruufuhuna maaha qaar hal meel kugu xidhxidhaya Cusmaan waa uu ka sii dalacay waxaana uu ka mid noqday dadka ugu sarreeya hay'adda haddaba dhegayste sheekadan Cusmaan waxaynu ka dheehan karnaa inaani waayaha darani aftuub ku haysan karin ruuxa faqiirka ah hase ahaatee lagaga gudbi karo dadaal karti samir dulqaad dabar adeyg iyo tala saarasho rabbi waa hagaag dhigistayaal xubintaasi hadaynu intaasii kaga soo gudubno waxaan u maraynaa xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkeena waxaana noqon doonta
قصدا أدون كيما دوغا هاي مرايكن كا حانو كفروق عمو فانتاد الصومالي دو اتاقانو كبد باديي اي عاني سينيسي هانا دا أدون كو تاريخ دا كو حسين إيا سيدي او كو كاني تلال كاسي qarniyada hore waxaa dunida oo dhan argagax iyo cabsi ku hayay xanuunka furuqa ama fantada ay Soomaalidu taqaano waafka ingiriisigana ku noqonaya ama loogu yeero smallpox waxa uu ahaa cudur raadad argagax leh ku sameeyay maqaarka si xawli ahna aad ugu faafiyay afurqa oo lagu yaqaano burbur jireed iyo maqaarka oo qofku gubta kuusas finanka ka waaweyn oo tiro badan yeesha waxa uu dhiman jiray boqolkiiba 30 dadka uu ku dhaco laakiin dhibaatada taasi ka sii foosh xumi waxay ahayd in boqolkiiba 70 ka kaca uu kaga tago nabro iyo burooyin ama finan jirka oo dhan daboola dalkii ku noolaa deegaanka uu hadda yahay gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka ayaa argagax iyo cabsi badan gashay qarnigii 18aad kadib markii ay ogaadeen ay ku soo fool leedahay dooni gobolka Caribbeanka ka soo qaaday dadka bukaan u ah xanuunka furqa mas'uuliyiintii gobolkaasi markii ay doonidu soo gaadhay dhulkooda dalkii bukaanka ahaa waxaa la dejiyay dhisme aad uga go'an deegaanka intiisa kale waxaana laga dul taagay calan ay ku qornaayeen erayo afka ingiriiska ku qornaa marka af Soomaaliha loo macneeyna noqonaya Allah ha u naxariisto dadka gurigani degan si kastaba ha ahaatee ee sanadkii 1721kii ayuu xanuunka furuqa si aad u daran uga dilaacay magaalada Boston ee gobolkan ka midka ahayd muddo bil ah gudahood ayaa uu xanuunkani ku dhacay kumanaan qof oo boqolaal ka mid ahi ay u dhinteen xaaladda oo meel adag maraysa ayaa uu soo baxay nin asalkiisu afrikaankii adoonta ah yahay waxaana uu soo jeediyay fikrad aad u waxtar badneed oo uu ku badbaadinayo dadka uu ku dhaco xanuunkani habkaasi uu ninkani isaga daweeyay xanuunka furqa oo uu ku dhacay waxa uu uga warmay ninkii cadaanka ahaa ee wadoonka u ahaa arintani waxay dhiirigelin cusub u noqotay cilmi baarayaashii caafimaadka ee hore quusta uga istaagay in xanuunkani daawo loo heli karo waxaanay bilaabeen dadaallo cusub oo ay daawo ugu raadinayaan xanuunkani haddaba sidee ayaa uu ninkani isu daweeyay sanadkii markii uu ahaa 1706 ayaa baadarigii loo oran jiray Cotton Mather waxa uu iibsaday adoon Afrikaan ah oo ka soo jeeday galbeedka Afrika sida caadada ah cadaanku marka ay adoonka iibsadaa magac ayay u bixin jireen sida awgeed baadarigu waxa uu adoonkaasi cusub u bixiyay magaca Juan Simus sida laga arkayay qoraalo uu sameeyay baadarigu markii dambe adoonka nafiisa ayuu uga baqay waxaanu ku tilmaamay inuu ahaa qof wahsi badan oo wax matare ah faa'iidana aan u lahayn laakiin sanadkii 1716kii ayaa isbedeshay fikradaasi uu baadarigu ka haystay adoonkaasi kadib markii adoonkii uu baadarigu u soo bandhigay fikir yaab leh oo dareenkiisa aad u soo jiitay adoonku waxa uu baadariga u sheegay inuu ku dhacay cudur ka furuqo laakiin uu muddo aad u gaaban dhaqsanaa uga bogsaday waxa ka sii yaabneyd oo uu sheegay in xanuunkaasi uu sidaasi kaga tagay oo aanu aabidkii dib ugu dhici doonin baadarigii markii uu ninkaasi weydiiyey waxa uu sameeyay waxa uu adoonki sheegay in wuxoogaa yar oo malax ah uu ka soo qaaday mid ka mid ah nabarada nin uu xanuunka furqa ku dhacay ku yaala kadibna uu malaxdii ku shubay nabar yar oo gacantiisa ku sameeyay taasi ayaa u suurta gelisay in ay isbartaan jirkiisa iyo xanuunkani kadibna uu habdhiskiisi difaacu iska caabiyo xanuunkaasi furqa indee aan ka madhiiga qofka xanuunka ba lagu shubo qof kale waxa uu ahaa hab sida talaalka casrigan ah xanuunka la isugu beero u dhigma oo meelo badan laga isticmaali jiray waxaana lagu tilmaamaa talaalka bilowga ahaa meelaha aad looga dhaqmi jirayna waxaa ka mid ahaa Shiinaha baadariga waxa uu aad uga helay fikradani waxaan wadoonkii u soo jeeday in arintan lagu tijaabiyo qaar ka mid ah adoomaha kale ee waystay taasi oo markii ay sameeyay ay ka arkeen xanuunku ka tagay ama dadkii lagu shubay aanu xanuunku ku dhicin kadib baadariga waxa uu bilaabay inuu arintii dadweynaha uga waramo gaar ahaan deegaanka Massachusetts oo dadkii deganaa munaasabado kala duwan uga sheekeyay
bilowgay fikirkani si adag ayaa ay dadku uga hor yimaadeen arin fool xun oo aan caafimaad keeni karin ayaan u arkayeen sidoo kale wargeysyadii ka soo baxayay Mareykanka ayaa si xaqiiqad ah uga hadlay arintani baadirigana ku yeesay inuu la yimi wax lagu qaslo halkaasii ayaa uu fikirkani muddo ku sheekay intii ka horeysay 1721kii laakiin waxa ay sheekadiisu macna yeelatay markii mowjad kale oo xanuunka furqahi ay dilacday sanadkaasi 1721kii mar kale ayaa uu Cotton Mather soo celiyay fikirkii oo isaga oo la kaashanaya adoonkii fikirkani keenay iyo dhaqtar ay saaxiib ahaayeen baadariga waxa uu sameeyay tijaabooyin hor leh oo ku sameeyay adoomihii kale iyo xitaa wiil uu dhalay adoonka fikirka keenay gaar ahaan waxa uu talaakan qiimo yeeshay markii uu xanuunkan si aad ah uga faafay magaalada Boston way muddo gaaban xanuunkan u dhinteen 414 dadkii deegaanka ahaa taasii oo kaliftay in intii hadhay badankoodu ay nafta kula soo yeecaan talaalka adoonkii waday 242 qof oo Cotton Mather talaalay ayaa 6 kaliya ay dhinteen intii kalena xanuunku si fudud u dhaafay halkaasi ayaa ay ka bilaabantay in saynisyahanadu ay daneeyaan sheekadani waa doonkani keenay tijaabooyin kala duwan ku sameeyaan daawooyin ay ka sameeyaan xanuunkan oo la mid ah malaxdii waa doonku isticmaaliyay ugu dambeyntiina saynisyahankii Ingiriiska ahaa ee Edward Jenner ayaa soo saaray talaalkii laga raacay daaweynta iyo talaalka dabar jaray xanuunka furqa ama fantada adoonkaasi oo ka mid ah dadkii madowga ahaa ee cadaanka adoonsadaan u haysteen inay xoolaha ay la mid yihiin ayaa badbaadiyay kuwii cadaanka ahaa ee fikirkaasi kaamisan laakiin nasiib darro taariikhda sayniska fursad lagama siinin laguna xusin qaybta uu ku lahaa fikirka ay saynisyahanada talaalka soo saaray ay ka duuleen ee lagu ciribtiray xanuunkaasi furqa ama seefantada dhegeystayaal waxaan u maraynaa gabagabadii barnaamijkeena barnaamijka waxay kala qayb qaatay maxamed aamin abdiqan xuseen iyo sabaax maxamed aqli dhegeystayaal waxaan idin kaga tagaynaa heesta maqalka dhigihiina soo gaarisa waxaad leenahay sidaas iyo nabaday nabadgelyo nool kulanti Al-Bawlah
I'll be your boy.